ina dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay iyo howlada ciidamada amaanka ay sameeyeen aanu ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Asbuucii la soo dhaafay laga soo bilaabay maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiis oo dabayaqada asbuuca ah waxaa dalka ka dhacay 8 dhimasho dil ah 8 kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladda xubnaha dowladda federaalka oo laba dil oo ka mid ahi halkiis isku ah laakiin laba qof oo walaal ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudahii asbuucan waxaa halkiis oo dil ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiisa Koonfur Galbeed ay isku rasaaseen saasoo ka dhacay saasoo kale oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii la soo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa 9 kiis oo dhaawacyo kala duwan ah oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimada ee Muqdisho qaarna ay ka dhaceen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno ciidanka booliska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis oo laba ka mid ah ay dab ugu dhinteen caruur yar oo saqiira ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir 7 kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan la soo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribal ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanku iskaashanaya hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale difaaca shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaaran ka sameeyay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca la soo dhaafay waxaa qarax miino ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay laba qarax oo mid uu sangeysan wax khasaare ah midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac culala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro hal bambaano oo tunuuca gacanta laga tuuro efonta ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ahay soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan. Saliga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoo wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo isla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mid ah ayaa jira oo isna khasaare geystay. Asbuucii la soo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayay falalka ay qawaarishtu u geysato miinooyinka ay ku dhajin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka ay ku taargadsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay in kiisaskaas iyo falalka noocaas ee qawaarishtu ay fursad u weyso ay ku sameyso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaankii shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in la cirib tiro maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay arbacadii ka dhacay degmada Hodan gaar ahaan Black Sea uu ahaa midkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi ku taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku eryanayaan ayuu ku qarxay. Kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta ku dhigeen kii kaleeto. Barya kadib oo lagu dadaalay baxnaanidiisa wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed goobahooda ganacsiga ay taarget uga dhiga jirtay ku dhibaatooyin jirtana shacabkii ciidanka iskaashanaya ay ka wada hortageen. Asbuuca la soo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka gobolka Banaadir baha ugu badnaadeena waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay kaasoo asbuucii la soo dhaafay ee magaalada Muqdisho
وكدعي كو يطبن كيس أو دبعة أو دمانتو لغو ديبان قليي كيساس كاس أو سوغر أو ريباي قساروين سوغو جرى دمشاء يداوع أيا كيساس كاس دبكا هي سببين عيدما دا أمانكا أو إلغارة كوها يي سببتا كيساس كان دبكا هي أسبوعان إسبوع دلو صودا فوقع سنعين أيا ملفي عن مارينة يبارستو دا دمان قوبها دبكو إكاكا عين وحالوف ديو قرم دك دك أه وعن الله فري قال دعوة ديو كوساب سن كيساس كاس يدو انت اوغو بدن كيساس كاس انو سوشيقنا كويو تبنك اه اي انت اوغو بدن سببين كورنطادا اما دبكا لو استعمالو كورنطادا كاس وباريستي ده هيدها مانكو اي قعان تاكو هيان قاركودنا انكوري جني محكمة دا اوود اوله ساعد دارد الله وفاتشيو قودهان كيساس كي دعضوين كي دعاي ويسوكو جري دللكا لماشادا وحي فرال قوارج اه شل او افر كميدا اسبوعي او دعاي يدع او لح كيس او دعا هي كدعا مغالادا عاصمة ده هي مغدشو يو قبلادا دالكا ايا دالكا كدعا او دمان تود عيدما دا امان كو اي ماريين اما اي لتعالين وقونو تلقلين ان اي حاليان دمان كيسيس كنو عاصة هي قبتا كدعا وحا انتا دير ان مغالادا عاصمة ده هي مغدشو يو قبلادا دالكا اي كسعودان هول قلا امان او عيدما دا امان كو ay ka fulinayaan in la wax qoojiyo amniga ay sugida amniga ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta oo dhamaan ciidamada amniga ay iska kaashanayeen deegaanka magaalada caasimada iyo dawladda xubnaha dawladda federaalka ah waxaan sidoo kale rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku wargelinno ma gaarsiino in asbuucii la soo dhaafay aan sidaas oo kaleeto baahinay in qoys ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naadinayeen cadda dahab ah oo ay ka heleen deegaan kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir حصية شيء لنا هذين يي دعب ذهب كاس عدي إسكال هاد لجونا سوا هجا جنيو عيد كابوليس كصوماليات جارهان تليفون كي مركا عنو دتك سيني إلا هدا ويجران ده يو سو وعي وشيجين يي ذهب كان لكن مجره عد ستو صح ذهب كا وابارت عدد كيسة يمشي وقال له ما يحل يقول له ما سياس درادين مركا لو حكوا علينا إن قويس كابوليس كاها أولين هذين يو ذهب كاس عدي إسكال هاد لو حكوا عطسنا إن يكسو هجا جان تلس كعيد كابوليس كصوماليات سكستا يرسو حريري كران يتلفونكي ان هروب باهني وحان سيدا سو كالرمنا ان شعب كصوماليات غارهان داد كبودا قن قبل كبنادر خاصة دقمدا وذا جير غاسينو ان شاني لواتكي بيش ان نوفمبر تلس كعيدة كبوليس كصوماليات وصو ساري ورغد ورغرين ولغو ورغرين يا شعب كصوماليات داد يوغا صوماليات دقمن دقن دقمدا وذا جير غارهان دولكي دبدميسكا يهوغانكا دسمها بوليسكا halkaas oo dadka degan lagu siiyay muddo laba bilood ah oo loogu talagalay inay ku baneeyaan dhulkaas oo ay u baahan tahay hay'adii iska lahayd si adeeg dadweyne loogu qabto laguna qaban doono oo kali ah adeeg dadweyne ee muddo labada bilood ah waxay ku ekaanaysay 25ka January 2024 taas aanu dadka halka degan gaarsiinay wayna soo gaareen cabashada dadka ee guryahaas degan qarkood hase yeeshee hay'adii iska lahayd oo u baahan iyo sabab dangigood oo loo isticmaalayo darteed iyo baahida loo baahan yahay ayaa wali baahidaasi taagan tahay waxaan ku wargelinaynaa si xushmad leh u ogeysiinaynaa dadyoga Soomaaliya sharafta badan ee degan deegaanka in ay ku tala galaan in waqtigu uu socdo cidna aan laga yooli doonin inay ku sii dhagaadeegto halka ku sii nagaato inta kadib waxa sidoo kale asbuucii la soo dhaafay baraha bulshada ku faafay kiis wiil dhalinyaro ahaa oo gabdho guri degan degmada waaberi ay jirdileen si kasta uu kiiskaasi u dhacay ciidanka booliiska gaar ahaan saldhigga booliiska degmada waaberi qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hawlgalay eedaysanayaashii ciidanku gacan ay ku dhigeen dhibanihiina waa laga badbaadiyay ayagana ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya walow maxkamadda awoodda u leh lagu wareejiyay isagana goorta gungaarka kiiska la gaaro ayaa maxkamadda awoodda u leh ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee shacabka kula wadaagi doonaan waxaan ugu dambeyn ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan iyo dadyoga kale ku nool geyiga jamhuuriyadda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka bacdamaa dalku uu ku jiro howlgallo lagu xoreynayo dalka looga xoreynayo khawaarijta howlgallo lagu safeynayo ama lagu adkeynayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ku dhaqan geyiga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ilaalinta nafta iyo maalka ummadu ay tahay waajibaadka iyo principle-ka ciidanka booliska Soomaaliyeed ku shaqeynaya wa maasantiin shirkeena jaraa intaas ayuu ku saabsan yahay maantay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh